halkani waa garaa TV daawadayaal qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa kamid ah dawladda federaalka Soomaaliya oo u jawaabtay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markuu eedeyn xoogan oo u jeediyay dawladda Soomaaliya guddiga bixinta abaalmarinta Nobel Peace Prize oo ku dhagaraysan wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmed kadib markii lagu eedeeyay inuu Soomaaliya qalalaaso uu ka horinayo Ra'iisul Wasaaraha horeeta ee Soomaaliya Mudane Umar Cabdirashid Cali Sharmaakar waxa uu abaabul ka dhana dawladda Soomaaliya uu ka wada magaalada Nairobi caasimada waddanka Kenya Sheikh Xasan Daahir Ruwais oo kamid ah hoggaamiyashii horeeta dhanka diimaha ee Soomaaliya soo maray oo na xiran dawladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay daboolka ka qaaday xiriirka kala dhaxaya dawladda Soomaaliya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxa lagu laayay 10 ruux kadib markii halkaas dagaal xoogan ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab hadaba wararkii ugu dambeeyay ayaan kugu soo gudbin doonaa wararka Gara TV madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Duale Gelle Xaafna waxa uu ku baaqay si degdeg ah loo joojiyo colaad beeleedyo ka soo cusboonaaday qayb ka mid ah gobolka Mudug ee dawlad goboleedka Galmudug dawladda Soomaaliya iyo Afrikaana waxay iska kaashanayaan sidii horumarin loogu sameyn lahaa tiknoolajiyada Soomaaliya intaas waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Gara TV meel walba aad joogtaan daawadayaal waqti wanaagsan kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa Gara TV fadlan daawadaada joogti waqtiga salaada iska ka daawashada warkan soona tuka waajibka ala dibna u bilowna daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid aynu ku horeyna dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn ka soo yeertay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dawladda Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhifatay eedeyn uu jeediyay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kaas oo sheegay in dawladdu ay soo abaabushay siyaasiyiin iyo sidoo kale wadaado uu sheegay in dawladda ay u shaqeeyaan kuwaas oo uu sheegay in iminka ku hayaa dhibaato weyn ayna ku tilmaameen inuu diinta aflagaadeeyay isla markaasna uu gaf weyn u geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si gaar ah dawladda Soomaaliya ugu eedeeyay inay soo abaabushay hadal uu jeediyay Xasan Daahir Ruwais oo ahaa hoggaamiyashii qoreeyay dhanka diimaha ee soo maray Soomaaliya iminkana ku jira xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo ay maamusho hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa sheegay in arrinta lagu haysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay tahay mid diini ah oo culimada Soomaaliyeed ay ku haystaan balse dawladdu aysan gabi ahaanba wax shuqul ku lahayn hadalkan ayuu waxa uu sheegay kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu dhaleeceen dusha kaga tuuray dawladda Soomaaliya asagoo sheegay in dawladdu ay baabuleyso falal ka dhana oo lidi ku ah amaankiisa asaga iyo mas'uuliyiinta xisbiga wadajir wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu baaqay inuu qabto kulan culimadu ay isku imaanayso isla markaasna ay warkiisa ku dhageysanayso intaasi kadibna culimadu ay go'aan ka gaarayaan hadalkiisa siduu hadalka u dhigay taasoo uu sheegay in looga gudbi karo muranka iminka taagan inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uusan isku mashquulin siyaasadda kala dhacaysa dowladda Soomaaliya wasiirka ayaa la weydiiyey hadalkii Xasan Daahir Ruwais uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku eedeeyay inuu u adeegayo dawladda Soomaaliya wuxuuna sheegay Xasan Daahir Ruwais uu yahay muwaadin oo arka diintiisa in lagu xadgudbay una difaacayay una xor u yahay sidoo hadalka u dhigay wuxuuna sheegay in Xasan Daahir Ruwais sidoo kale uu xaq u leeyahay inuu haysto taleefannadiisa iyo sidoo kale agabyada kale ee sahlaya noloshiisa aasaasiga wuxuuna sheegay intaasi dawladda Soomaaliya aan lagu eedeyn karin inay qayb ka ahayd dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gabi ahaanba iska bariyeeshay eedeymo xoogan oo saacadii la soo dhaafay dawladda uga yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markii Cabdiraxmaan uu sheegay in siyaasiyiin iyo culimoodiin ka shaqeeya dawladda Soomaaliya gaar ahaan filla Soomaaliya ay si gaar ah u bartilmaameedsadeen asagoo la doonayo in sumcadiisa wax loo dhibo sidoo hadalka u dhigay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo culimada Soomaaliyeed ay isku haystaan ayaa yimid kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur
sameeyo kulan uu ku qabtay waddanka Jarmalka oo haweenka ku dhiirigeliyay inay siyaasada door muhiim ah ka qaataan. Hadalkaas uu culimada qaarkeedna uu ku sheegay siyaasigu inay haweenka afjigayaan ayna diidayaan inay siyaasada ka soo dhax muuqdaan, loona baahan yahay haweenku inay qaataan door muhiim ah oo ku aadan sidii dalka Soomaaliya siyaasadiisa ay uga qayb qaadan lahaayeen. Balse culimada qaarkood waxay sheegeen in siyaasigu ku xadgudbay xadiisyo, taas oo keentay in si weyn baraha bulshada la iskugu xambaareeyo. Marka loo eego siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo taageerayaashiisa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin, si gaar ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu eedeeyay inuu ku xadgudbay xadiisyo saxiixa oo laga soo wariyay Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guddiga bixinta abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa ku dhagan ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed kadib markii lagu eedeeyay inuu qalalaasa ka wado gudaha Soomaaliya. Toddobaadkii la soo dhaafay, qaramada midoobe golaha amniga waxa daboolka ka qaaday ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo Soomaaliya ka sameeyay xaalad aan wanaagsanayn, taasoo la sheegay inay lid ku tahay qaranimada iyo amniga guud ee Soomaaliya. Tilaabada qaramada midoobe ay ku dhawaaqday waxay timid kadib markii siyaasiyiinta Soomaaliyeed aqoonyahanno ay dacwad ka dhana ciidamada waddanka Itoobiya iyo siyaasada Itoobiya ee Soomaaliya ay u gudbiyeen qaramada midoobe iyo hay'adaha ku shaqeeya ee Soomaaliya ka taageera dhanka amniga markii ay sheegeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ciidamada waddanka Itoobiya loo adeegsanayo dana gooniya, isla markaasna ay ku xadgudbeen nidaamka ay u joogeen Soomaaliya oo ahayd inay qayb ka noqdaan hawlgalka midowga Afrika ee AMISOM, balse ay sameynayaan tallaabo gaar ah oo ay ku fulisanayaan ujeedooyinka xukuumadda Itoobiya ee Abiy Ahmed ay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Qaramada midoobe waxay cambaareysay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed sida uu la tacaamulayo Soomaaliya iyo tallaabooyinka ciidamadiisu ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, sida xasuuqii baanaa ka dhacay magaalada Baydhabo kadib markii la soo xiray Muqtar Robow oo dadkii dowladbaxa dhigayeen la sheegay in ciidamada Itoobiya ay qayb ka ahaayeen leyntooda, sidoo kale tan la sheegay in ciidamada Itoobiya ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan deegaanada Galmudug iyo Jubbaland, taas oo ka soo horjeeda nidaamka nabadgelyo ee qaramada midoobe iyo sidoo kale AMISOM ay Soomaaliya kula shaqeeyaan, taasoo siyaasiyiinta iyo aqoonyahannada Soomaaliyeena ay sheegeen in Itoobiya ay faragelin ba'an ku hayso Soomaaliya. Eedeynta qaramada midoobe iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba waxay wadada u xaartay in guddiga bixinta abaalmarinta Nobel Peace Prize ay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo ayaga khilaaf uu soo kala dhaxgalo. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin toddobaadka soo socda shir jaraa'id oo ahaa miso jireen ah oo marka la gudoominayo abaalmarinta carabiga ee Nobel Peace Prize la qabto. Guddiga abaalmarinta Nobel Peace Prize iyo madaxa macaadka Nobel ayaa si wada jir warbaahinta ugu sheegay in go'aanka Abiy Ahmed uu dhibaato ku yahay guddiga oo toddobaadkan ay cambaareeyeen dad badan. Macaadka Nobel iyo guddiga ayaa waxay rajo ka qabaan in Abiy Ahmed uu ogolaan doono inuu ka soo qayb galo shir jaraa'id oo lagu go'aaminayo abaalmarinta caalamiga. Abiy Ahmed ayaa la rabaa inuu tago magaalada Oslo 9ka bisha December, xilligaas oo ah maalinka xafladdu ay dhacayso. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in Abiy Ahmed uu ku mashquulsan yahay arrimo xasaasi ah oo ka taagan dalkiisa, kuwaas oo ah mas'uuliyad saaran ra'iisul wasaaraha, ayna suurtagal tahay inuusan ka qayb gelin ra'iisul wasaaruhu shirka jaraa'id ee ka dhacaya magaalada Oslo, taas oo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay u arkaan inay tahay kadib markii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya in lagu eedeeyay dhibaato inuu ku hayo Soomaaliya, taas oo la sheegay inay dhabarjab ku noqoto siyaasaddii Abiy Ahmed ee wada noolaashaha iyo xasiloonida geeska Afrika uu kala horeeyay cilaamiyay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashid Cali Sharmaaka ayaa abaabul ka dhana dowladda Soomaaliya waxa uu ka wada magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashid Cali Sharmaaka ayaa la kulmay siyaasiyiin qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dad uu arko inay go'aamin karaan siyaasadda Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2021 oo Cumar Cabdirashid Cali Sharmaaka uu doonayo inuu u soo tartamo madaxtinimada Soomaaliya. Cumar Cabdirashid Cali Sharmaaka oo la kulmay siyaasiyiin u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo kuwa u tartamay madaxtinimada Puntland ee horraanta sanadka 2021
sagaal iyo tobanka ayaa waxa uu kala hadlay sidii looga soo horimaa lahaa go'aanka dowladda Soomaaliya ku aadan inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo cod maadaama xilligan ay suurtagal ahayn. Umar Cabdirashiid Cali Sharmaaka ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay suurtagal ka ahayn in lagu qabto doorasho qof iyo cod, sidaas darteedna loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay keento nidaam ay dadka Soomaaliyeed uga qayb gali karaan doorashada. Umar Cabdirashiid Cali Sharmaaka siyaasiyiinta uu la kulmay waxa uu kala hadlay sidii la iskaga kaasho lahaa ka hortagitaanka go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan inay dowladdu ay cilaamiso doorasho qof iyo cod oo ku aadan in caasimada Soomaaliya Muqdisho dad la iskugu keeno kadibna la yiraahdo waxay matalayaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo Umar Cabdirashiid Cali Sharmaaka uu cabsi weyn ka qabeen mar kaleeta ay talada kusoo laabtaan mas-uuliyiinta iminka dalka hogaamiya. Umar Cabdirashiid waxa uu sheegay marka loo eego dastuurka oo aan weli si rasmi ah loo dhameystirin iyada oo aan weli lagu heshiin nidaamka doorashada waddanka oo mar hore ahayd in laga soo baarandago iyo iyadu aysan jirin heshiis laga gaaray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland iyo sidoo kale dhibaatada kale oo jirta oo ah midda amniga oo ay xarakada Al-Shabaab weli haystaan deegaano badan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya inaysan suurtagal ka ahayn Soomaaliya doorasho qof iyo cod nidaamka dowladda waddana uu yahay mid aan suurtagal ahaynba in dadka Soomaaliyeed ay ku wada qancaan, maadaama dowladda Soomaaliya haday qaado tallaabada Muqdisho ay shacabku uga codeynayaan ay noqonaysaa inay dowladdu halkaas iskugu geyso dad taageerayaasheeda, kadibna ay sheegto in shacabka Soomaaliyeed ay go'aamin doonaan dhalinyaro laga keenay gobollada dalka kuwaasi oo u abaabulan hab taageerayaal ah. Midaasi haday dhacdana Soomaaliya ay dhibaato weyn oo dhanka amniga iyo siyaasadaba ay u soo jiidi doonto. Dhowaan ayaa markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod, inkasta oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo baarlamaanku ay arrintaasi wax kama jiraan ku tilmaameen, ayna sheegeen inay si suurtagal ka ahayn xilligan Soomaaliya doorasho qof iyo cod. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayay in mar hore tacilaamiso doorashada waddanka ka dhacaysa, balse dhowaan ayay sheegtay inay dowladdu si weyn u rajaynayso inay doorashadu noqoto mid ay dadka dhan ka wada qayb galaan oo ah doorasho qof iyo cod. Arrintaas oo ay sheegeen guddiga soo diyaarinaya shuruucda arrimaha doorashooyinka inaysan suurtagal ahayn maadaama dalka intiisa badan uusan gacanta ugu jirin dowladdu ammaankuna uusan ahayn mid hagaagsan. Xasan Daahir Ruweys hogaamiye horeeta Xisbiga Islaam ayaa daboolka ka qaaday xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya xilli uu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo ay maamusho hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Xasir Daahir Ruweys oo muqaal uu soo duubay uga hadlay xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa sheegay beeniyana in dowladda Soomaaliya ay adeegsato asaga, isla markaasna wax uu sheegay in dowladda xiriirka kala dhexeeya uu yahay mid ay dowladda ugu xiran yahay, balse uusan jirin xiriir kaleeto oo wada shaqeyn oo ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo asaga. Xasan Daahir Ruweys waxa uu sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ay qalabka iyo internetka ay wax ku soo duubay ka qaadato, uu sheegay inay dowladdu ay la kulmi karto cadaadis siyaasadeed iyo sidoo kale mid beeleed, oo uu sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya aysan suurtagal ku ahayn inay uga qaado qalabka internetka iyo sidoo kale agabyada kaleete u sahlaya inuu wax soo duubo. Xasan Daahir Ruweys waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay siisay qalabku wax ku soo duubaya, isla markaasna uu xaq u leeyahay maadaama uu sheegay inuu dowladda u xiran yahay una ka codsaday inay qalabka wax lagu duubayo internetka ay u fasaxaan maadaama uusan bannaanka u bixi karin uuna ku jiro xabsi guri. Waxa uu shaaca ka qaaday in waxyaabo badan oo aysan asaga dadka kaleete u xiran dowladda loo ogolaan in dowladda ay u ogolaato, isla markaasna uu la kulmo qoyskiisa, taas oo uga mahad celiyay dowladda. Xitaa caruurta ayuu sheegay inay dhalatay intuu maxbuuska ahaa, sidoo hadalka u dhigay waxa uuna muujiyey in cadaadis xooggan oo beeshiisa uu ka soo jeedo ay uga timid dowladda Soomaaliya, taas oo sahashay in la siiyo agabka wax ku duuba iyo sidoo kaleete in loo in xaaskiisa iyo caruurtiisu ay la noolaadaan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haday ka qaado agabyada wax ku duubo ay suurtagal tahay in dowladdu ay la kulanto cadaadis siyaasadeed iyo mid beeleed, taas oo uu sheegay inay dowladdu uga cabsanayso inay soo faragaliso arrimihiisa gaarka. Xasan Daahir Ruweys ayaa hadalkani sheegay kadib markii lagu eedeeyey inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dirqinayso inuu ka hadlo arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta ay isku haybtayeen oo dhowr jeer dhaleeceyn u jeediyey kadib markuu muuqaal
oo soo duubay isla markaasna uu soo dhigay bartiisa internetka taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay si weyn u hadlayeen maalmihii dambeeyay abtan uu bixiyay Xasan Daahir Hubeys ayaa ku su'aadeysa iyadoo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen inuu si toos ah dawladda Soomaaliya ugu shaqeeyo isla markaasna uu ka shaqeeyo sidii loo magac dili lahaa siyaasiyiinta ku haybta oo horey muuqaalo kala duwan uu soo duubay uu si weyn ugu duray madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud asagoona ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku qaaday weerar weyn oo dhanka afka taasoo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay su'aal iska weydiiyeen sida ay Xasan Daahir Hubeys ugu suurta gashay inuu fariimihiisa soo dhex diro hanjabaada xabsiga dhexdiisa dad shacab ayaa lagu jilayaa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya kadib markii halkaas weerar ku qaadeen al-shabaab dhowr qof oo ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerar al-shabaab ay ku qaadeen bas marayay inta u dhaxeysa Mandera iyo sidoo kale deegaanka Kotulo oo ayagu ka tirsan maamulka Wajeer ee Waqooyi Bari taliyaha ciidamada booliska Wajeer ayaa sheegay asagoo la hadlayay Daily Nation in weerarkaasi ay ku dhinteen 18 ruux waxaana sheegay inay soo qaadeen dableyl rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab waxaan xaqiijin karnaa in koox hubaysan ay jidka u galeen bas ku sii socday Mandera balse waxa uu sheegay in halkaasii uu ka dhashay qasaaro xoogan oo la gaarsiiyay dad shacaba kooxda Al-Shabaab ayaa iyagu sheegtay mas'uuliyadda weerarka waxayna sheegeen inay ku dileen 10 ruux oo ka tirsan dalka Kenya muwaadiniintiisa qoraalka lagu baahiyay idaacadda xarakada Al-Shabaab ayaa lagu yiri kadib baaritaan lagu sameeyay dadkii saarnaa gaarigaasi oo kala qaybiyeen muslimiin iyo gaalo kadibna waxaa la dilay 10 qofood oo la xaqiijiyay inay gaalo ahaayeen qoraalka ayaa intaas lagu sii daray in goobta lagu toogtay 10 ruux oo gaala ahaa iyadoo dadkii kale ee muslimiinta ahaana la sii daayay weerarka ayaa lagu qaaday bas marayay meel u dhaxeysa Mandera iyo tuulo kale oo lagu magacaabo Kutulo waxaana la sheegay in qiyaastu ahayd xilliga weerarku dhacay 5tii galabnimo weerarka ayaa imaanaya abil kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhiga ku yeela Wajeer halkaas oo xarakada Al-Shabaab ay kula dagaalameen ciidamada dalka Kenya Al-Shabaab waxay maalmihii ugu dambeeyay dardar gelinayeen weerarada ay ku qaadayaan gobolka Waqooyi Bari dawladda Kenya waxay sheegaysaa inay ka jawaabayso daandaasiga Al-Shabaab iyadoo ciidamo badan Kenya soo dhoobtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya balse taasi ma aysan hakin weerarada la rumaysan yahay inay Al-Shabaab ka geysanayaan gudaha Kenya iyadoo haddana ay ugu dambeeyay weerarka lagu dilay 10 qof ruux ee ka dhacay maamulka Wajeer ee Waqooyi Bari muddooyinkii dambeeyay waxa isu soo tarayay qaladaanta ka imaanaysa dadka Kenyaanka ee aan muslimka ahayn ee ka shaqeynaya gobolka Waqooyi Bari kuwaas oo ka cabanayay inay la kulmayaan weerar naftooda ku ah dhibaato loona baahan yahay in dawladda Kenya ay xaqiijiso amaankooda si ay u ilaaliso dadka halkaas ku sugan ee muslimiinta ahayn tilaabada lagu xasuuqay 10 ruux oo tilaabadan lagu xasuuqay 10 ruux oo Kenyaanka Al-Shabaabna ay sheegeen inay gaalada ahaayeen ayaa waxay u horseedeysaa shacabka dalka Kenya kala qaybsanaan dhanka diimaha iyadoo ay suurtagal tahay in Kenyaanka gaalada u arkaan muslimiinta kuwa lidi ku ah noloshooda dawladda Kenya ayaa sheegtay inay baadi goob ugu jirtay WD falkaasi ka dambeysay iyadoo ciidamada dalka Kenya wata gaadiidka gaashaaman lagu arkay goobtii weerarku ka dhacay balse waxaa la sheegay in kooxdii falkaasi geysatay kadib weerarka ay halkaas iskaga tageen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelaxa ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleed ka soo cusboonaaday gobolka Madow dagaal ka dhacay deegaanka hoostaga afbar waaqo oo ka tirsan gobolka Mudug ayuu xaaf ku baaqay si degdeg ah loo joojiyo madaxweyne xaaf warbaahinta Muqdisho kula hadlay waxa dawladda Soomaaliya ugu baaqay inay si degdeg ah uga shaqeyso in halkaas la geeyo ciidamo kuwaas oo ka hortagay mar kale ay milishiyad ku dagaalamaan waxa uu ku tilmaamay madaxweyne xaafna si darro in mar kale dagaal laga soo wariyo deegaanada Galmudug asagoo sheegay in nabadgelyada gobolka Mudug sanadihii ugu dambeeyay ay ahayd mid soo hagaagaysay
حالات دگنشو ایا لگد ریم جدیگانو کتر سن گوبل کمدو کوی کوتا کلمین داد شعبا اول شگی این کسی کل جدان بطلان یکی نمیدو ایا دو دولت د سومالی یا نای شرکتی این حال کاسی لوب بهن یهای این داد کوک سوگان این نبض قاتن این جوجیان حبضا مدحوين حافيان وقباق وضياشة لغن قصيدو قلتين الدور مهمة كاقاتان توقف جريتان كدقال اي كو جيريودين كل واد اللاباتان روحو كد عاي ديگانو كترسان قبل كمدو كارهان افبر واقو دولد سومالية يدلال كافريكا ياسكا كاشتان ايه هرمرين لغو سمييو هو تكنولوجيا الصومالية وزير دولة وسارة بوسة يسكرتين تكنولوجيا الصومالية مدن عبد الله بن نور وكقيب كلا شر هير وسيرة وأهل أبورك تكنولوجيا أفريقيا يا وح وهالكاسي يقود بيا أفريقيا وربحين كهاد ليس عرمها تكنولوجيا أف صومالية يسيد هرمرين لغو سمايلها وزير دولة وح ودود وذا كقيب كلا وقولها وسيرة أفريقيا عيشان وكوادن سيد الله هرمريكا تكنولوجيا دا وحونا شيغي ان سوماليا يو افريكا اسكا كاشان ايان سيدي تكنولوجيا دا سوماليا لو هرماري لها وحو شيغي ان دالكا اللو سوغل ايان ساد حريق و انترنت وحونا شيغي ان لبا حريق او كلاهتل لكين يو كواسي او مركا اي ودهير كلان اي كوردن تونان هلتان كا قيبها تيضا يو اديك انترنت كا wasaaradda oo kaashanaysa bangiga adduunka waxa uu sheegay inay horay u fududeeyeen in dawladda federaalka Soomaaliya hay'adaha iyo sidoo kale dawlad goboleedyada qaar ka mid ah jaamacaduhu ay heleen internet ay dawladdu u sameysay waxuna sheegay in ka mid ah Afrika iyo sidoo kale dawladda Soomaaliya iska kaashanayaan sidii horumarinta tiknoolajiyada Soomaaliya looga sii wada shaqeeylaha dhawaan ayay markii golaha wasiirada ayaa saxiyay siyaasadda qaran ee isgaarsiinta tiknoolajiyada taas oo aamiyad raasiyanaysa sidii tiknoolajiyada lagu isticmaali lahaa waxbarashada iyo adeegyada kale ee loo adeegsanayo tiknoolajiyada wasaaradda ayaa dib u hawlgelisay macaadka isgaarsiinta qaranka ee lagu talagalay inuu qayb ka noqdo dadaalada lagu baahinayo aqoonta iyo xirfada tiknoolajiyada dalka wasiir dawladaha iyo waftiga oo gaaminayo ayaa intii ay ku sugnayeen kulanka ay ka qayb galeen waxay sidoo kale diirada ay saareen in kulamo la qaataan wasiirada kale ee ka socday wadamada Afrika si looga wada hadlo wada shaqeynta u dhaxeynaysa wasiirada Afrika ee ka wada shaqeynaya dhanka tiknoolajiyada waxaadna ka daawanaysan gratis email galba aad joogteen waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono warka warramida assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ala wa barakatuh ala wa barakatuh